dadkani waxay u baahan yihiin laba dowladood oo walaal ah oo isgarab degan oo arrimaha masiirigu ay ka dhaxeeyaan looga baahan yahay dhaqanka iyo waxgaradka kale ee harti iyo budlaan iyo SSC khaatumo inay ka shaqeeyaan sidii la isugu sidki lahaa ama hal la isu googooyo ama hal la isku dabree adkaatay adkaatay waqooyi maakhir state sheeganayay oo xilliga aan ka xanaaqay hadalkii garaad jaamac garaad cali ee ahaa waril maade riyalo maanta midnimada wax lagu yahay Soomaalina nin aan midnimadiisa reerkiisu ay san midaysnayn meel gaari maye ta faraaru qeynaga joojiyo labadaas maamul aynu buuxino waxa si qaatoma iyo Puntland dalinyaradii arintan u sacabtubaysay oo xilligan qoraalo ku aflagaadeenaya garaad jaamac garaad cali aadiyad qodobkaas waxaan rabaa inaan dul istaago say tahayna aan uga hadlo qodobka labaad waa mucaaradnimada madaxweyne dani aniga aan ku ahaa muddooyinkii ugu dambeeyay maxaa dhacay maxaa lagu hay maxaan ku haysanaa Saciid dani iyadana waxaan rabaa in aan dul istaago lacagaad qaadatay qoliyaad u shaqeynaysa erayadaasi oo dhan inaan ka jawaabo ayaan rabaa aadiyad waa marka koowaade horta intaan u gudbin warbixintan iga sii fogaayay shir garay leeg la dhac meel fog Garcia aad dad maasantihiin nimankii maakhir la baxay ee xamar ku shirsanaa war cusub ayay la yimaadeen waliya shirkaasi ka qayb galaya fariimaha ay gudbinayaan waa waxa uu hornaca u yahay waxa ka soo bixi doona shirkaasi horta xamar maanta wanaag yaalla anigu garan mayo garan mayo qoliyaas fariimaha ay dirayaan waxaa ka mid ah wuxuu moogtay marka hore ay mugmugan yihiin lama fahmi karo laakiinse marka gunta loo galo oo mataqaana si fiican baaritaan loogu sameeyo waa la ogaan karaa wuxuu meesha ay ku socdaan ama ay dhacayaan aadiyan maqof harti ah oo maanta waxaa diidan maakhir state inay maamul noqoto diidan ayaa jira waa maya ma uu jiro qof harti ah oo maanta maakhir state inay maamul noqoto diidan ama qof daarood ah oo diidan ma uu jiro laakiinse siyaasad ba halkan ku jirto waxaa muuqatay koow in waxaan xamar ka soconayaa yihiin qoliyo horgalo ah oo u shaqeynayo nidaamkii xasan gargurte uu xamar ka abaabulay waa qodobka labaad ee kala dhantaalideysa si qaatumo oo xilligan dagaal ugu jirtay inay gacanta ku dhigto magaalada Ceyrigaabo waxa is weydiin mudan qoliyahan maanta nacnacle ee xamar ku nacnacle halka ay jireen markii axmed karaash uu lahaa Ceyrigaabo labadaan ayay noqon doontaa ciidamada SSC-na ay hareereeyeen magaalada Ceyrigaabo maxaa xilligan ku soo aadiyay markii qaatumo ay qabsan lahayd Ceyrigaabo inay xilligan nacnac iyo maakhir baan u samaysanayna ay la soo istaagaan intii dhulbahanta SSC qaatumo aha ee ay kalshaala dagaaladu ka dhacayeen ee gooj cadal la isku leeyay ee ilaa iyo tukareeq maalin walba jabhada SSC qaatumo ay wadan jiray Faisal Falaalug ay maalin walba saban meel la dhacayeen iyagu dagaal ma ku jireen talo Soomaaliland xabad ma ku ridayeen labada dhulba sanaag iyo soolba way sheeganayeen ma ku ridayeen xabad talo waxay ka mid yihiin su'aalaha la rabo in la isweydiiyo la isla xisaabto in sidii mataqaanay xididkii loo wada hadla ma ahan si toolnimo ah oo kalgacal leh oo mataqaanay ay baan u wada hadlaynaa maanta talo ma ahan in wax la isku huriyo SSC qaatuma cadawga ku soo duulay oo sheeganayay oo khayraadkoodii xataa mataqaanay ceelasha shidaalka sheegtay oo shirkadaha shay u iibgeeyay hartina wuxuu ku midowey sidii SSC qaatuma loo xoreyn lahaa gacantana looga dadkii lahaa loogu soo gelin lahaa wayna dhacday maakhir yaa la dagaalamayaan maakhir state yaa dhul ku haysta muqafartiyo maanta ama majeerteen ama hartiga kale ama dhulbaanta ah oo wursangali wax u diidan baa jira talow wursangali maxay ka cabanayaan waa in la ogaado waa inay soo saaraan miiska waxa ay rabaan ismadoodii waa joogan laakiin ciyaalka siyaasiyiinta ee shinobaahare iyo mataqaanay programkan daayir calas uu tiimkii xamar ay riixayaan ee maalinta dagaalku socday inay Ismaaciil Cumar Geelle lagu leefleefayay meel lama gaarayo runtaa fiican la isku sheego aad iyo aad halkaas aan uga gudbaya qodobkaas oo waa maakhir state walihi markay shirkan wuxuu huursanaa ilaah baa idin ku dheersay waa tan qoraaladii qorayaan bal halkan la arkay waad yaabi doontaan
وأقول يا شركة كغيب قالوا كمل شين باهنة وعلا يا فرين تيضو وامد عد هدين ذا فدرال أهل قاتي ريركس تهاي ما سد قبل كيسة أو سيها سهاي سما ملو هان الله يسقو ذي هان الله يسقو ذي ما ذا مقدسه وأي الله صاف ترى حلقي رير رير الدولة دينشري ما ملوا وين أو صدق إلى اللي حق قبل كوكبن وحي هلس كوي هنشري تانكا هي من نمال قرنكا أيوة مركز تتلاذا كوكب صندونا الدولة ده sida astarte dawladda federaalku waa inay fahanto in danta qaranku ku jirto in la weeqo maamulada isu haysta inay yihiin dalal madax banaan oo qaranku ka dhaqaaqay yahay waxaan ka shaqeynaynaa inay maakhir state si hoose isu maamusho Soomaali wax la qaybsato oo doorashada soo socota xilbanaadii matal laha ay la soo baxaan maadi waa kaasa shirkan wuxuu hursan yahay waa fariimahaas oo shiina baahna qoray way aadiyad walaa baydan ku dheershay in maadeey riyaalo tolow inagu weyn wada hadlayna xumaan kuma wada hadalno walaa baydan ku wada hadlayna Puntland iyo maakhir state inta la leeyahay u badaaba maakhir state hadda inta ay leeyeen u badaaba gaal kaci ilaahay boosaas Puntland kaba soo qaad inay tahay anigu ma faa'iidan ku qaba mise adaa faa'iido ku qabo leeyna inuu wada xisaabtano iyo wada hadal la rabaaye أنا ما أذا سيدا كوكب مس أنا كوكب تك أهل كأيان لا إسكت درين أو عماني فتنة لا جش قين ما آخر سيد ما مولين نقطة أنا كل تاجر سن كهلا ما مول يسوع بران إمامه أو إمامه ما تغنى يي ماله كلا عير جابا ينقوه جامي بل عرقان كديدو عروة كاس عدي حني يجران عير جابا ينتهي نتغنى ينقطة واقول سلطان كنين هل كاس تجوا هرتية محمود هرتية ما شرب كان أقل يو حمر كل عيد تاكسي هذا في النوسع فريما هاقونا يا علاد دول كينا يسكون دلان واش غينا يان ماش هاس وين هاقين وسن كسو السوع لانو قورما نقال قورما آذيات ما آخر استيد ما أنتي أنيقا وحان من سنة يقوليان ريع يو وجي قود مركان أركي إلهي نوي قصر في دنو الله سوى دعتورة هرتلو قصو دعتورة إنا جيهين kowa marka koowaad oo tolka hartay ee Puntland ku mideysay inay kala tuuraan waa marka labaad ee SSC qaatum in la hor istaago war hadii rag xaniyeelo oo dhig iyo mataqaanayay walaaltinimo iyo ehelnimo ku jirto aynu SSC qaato maanta meel ka soo saarno aynu isugu tagno sidii loo dhis lahaa aniga Puntland waa gobol ballaaran oo hartay oo daarood oo Soomaali weynu halkaas joogane shan gobol iyo lix gobol oo ogolahay inay iga baxaan hadda dadaalkayga dadal doofar inuu noqdo ma rabo xoogaygu xoog doofar ma rabo inuu noqdo SSC qaato maanta madax banaane oo halkan taagan iyada inuu ka shaqeyno midnimadeen maya ma akhir baan dhisaya ma akhir kuma deedanay kaalay baran ku dhis xamar baan waxaas ma aqliba xamar baa wixii la iga soo dhiibaan rabaa wariya fidnada iyo qad isku xornimada hal la jooji sida tolnimada ku jirta waa midnimadaas midnimada aynu ku socon arinta siciidani ma rabo inaan badiyo nimo yahow horta madaxweyne Saciid deegaan dadkii taageersanaa anaga reer mudug aan reer mudug aanahay dadkii taageersanaa madaxweyne deegaan ku jiray wallahi oo billahi oo talaahi madaxweyne dani inaanan ku taageersanayn lacag ama shilimaad oo isiin jirin kansar allah igu rido inaanan bointoon ka qaadan habeen dadkii ugu horeeyay meel walba ka taageeray baan ku jiray mana ka raba lacag alxamdulillah ilaahay baan badin dadka waxay aaminsan in lacag dad lagu taageero ama siyaabo kale dad lagu taageero hal midan ku taageeray waa arintii dadkii gaalkacyo laguna kacay dilalkii iyo qaraxyadii ilaahay baynu ku dhaarshay nimankii dadka iyaga laayay 18 ka hore ma ahanay inay intoodii xooggoodii waliba dadkii saraakiisha iyo wariyayaasha laayay waliba wariyay Jabal Farax Aadan ugu dambeeyay aniga adeerkaya ilma adeer aynu nahay haa ilma adeer baanu nahay dadkii dilay inay saacadda noo xiran yihiin ka hor 4 years ay noo xiran yihiin codkoodii waa inta xabsiga loo daatay oo muuqaal laga soo duubay ba waxa loo gudbiyay hay'adihii gaalada waa nimankii dadka dilkooda qirtay madaxtooyada ana iibsatay nimankii dukumeentiyan hayaa saacadii layga baahdo baan ehelo iyo talo soo bandhigaya saacadii layga baahdaan soo bandhigaya anaga dadkii dadka iyaga lay way noo xirayeen waa naqaanaa dad ehelka inaan layna ma rabno hebel iyo hebel baa loo yaqaan dadkii dadka iyo dadkoodiina waa joogaan dhibaato ma rabno madaxweynuhu saxiixiisu ku xiran yahay nimankaas hasiixu ha toogto maalintaas anagu madaxweyne dani waan taageeraya inta ka horreysase tooshkan ku ifinaya maalintii dukumeentiyadaas la iga baahdana waan soo bandhigaya
dadku macna hina meel cilla ah maxaad la iskala bahalkeemaa warniigi dadka iyaga way dadka waa haystaan anaa haystay siixi baan ka kari lahay ilaa wadanku dawladda iyo maxkamaddu leeyahay madaxweynaha waa saas tunka leeyahay saas u tulay haye haye war ii siixi walaalow dadkii dadkayga laayay waa ku waare maya nimanka gaalada baan ka baqayaa lacagaa la qaatay haye eheladoodii baan nahay anagu jamaal iyo gebigebi kulliyayihiin waa dadkaygii wey aniga iyo guud ahaanba dadka ay laayeen war walaalow dadka ii siixi madaxweyne maxaan kugu taageeraya aniga ma iska taageersanaan maya ma taageersanayn hadaf baan lahaa waana kaala shaqeeyay dadkii saraakiisha soo qabtay kulli reer mudug bay ahaayeen maanta madaxweyne day dhibcihiisa siyaasadeed ay mudug siir uu noqdeen waxa keenayana waxaas intaasaan ku taageersanayn anigu mudug haddaan ahay puntland canshuur xataa kaga baahnay anaa isku filan dekadaan dhistay nidaam system baan dhistay waana difaacaya maalintii layga baada puntland laakiin siis qalin baa laygu dilaya aniga ma qalin buu siciidan igu dilaya dadkayga ku dilaya marka haddaan sare u soo baxay oo maanta aan caano u dhisay imaan bayd waa ogeed xisbigiisa kaasaan u soo saaray haye madaxweynuhu ha ka jawaaba arrintan waa intaasoo jeer baa la isagala noqday madaxtooyada odayaal ba hadlay oo cid walba hadashay maya gaaladaan ka baqay aniga ma gaalada dadkayga laysay mise tuugtuug dhashay oo madaxa soo dubatayba laayay maya maya warren maadaari aniga dayd qodobkaasaan ku haystaa maalinta qodobkaas la xalliyana kuma dhigayaan isagoo hadduusan bariiqan inta ka horreysa soomaahan toos baan la dabagelaya kagamana harayaan waayo aniga xaquuqdii dadkayga cadaalad baan u rabaa cadaalad baan u rabaa dadkayga anigu dani lacag kama rabo cunnana kama rabo ilaahayna ima badin allahna ima bado alxamdulilah bointuwan kama rabo xaquuqda cadaalad dadkaygaan rabaa waan haystaa day nimankan saraakiishu hayso waa saraakiil reer mudug weli waa kuwa anagu jifinnahay wey xabsiga ragga haya waa ragga jifinayda way toogan karaan inta lasoo baxaan laakiinse fidnaa laga baqayaa baashan qabiil ba isku rogi kartaa ha laga dhehe dowladdaa meesha ka jirhay system madaxweynuhu ha saxiixo wuxuu ku marmarsiyooday doorashadii soomaaliyaan gelaya waa u dulqaadan doorashada puntland baan gelaya hal mar io hilay waan u hilanay maanta ma doorashaa jirta waa maya aniga waxbaha ii meeraysana dadkan siixi aysan ahayn soomaahan waan ogaanaa meesha daniya kula gasho arrintu intaasaan ku soo kufinayaa wabillaahi towfiiq.